wax ka duwan siyaasadaas iyo waxyaabahaas kale ayaanu idiin haynaayo. Bal markan waxaa laleeyahay reer cadaado oo geel magaalo joog ah, hadda waa geel magaalo joog, geelii lagu yaqiinay dee hawdka ama baadiyaha ama miiga ayaa la keenay magaaladii. Reer cadaado oo geel magaalo joog ah, gaax lisaya ama maalaya iyo kadiimo guul geli jiray oo biyaha magaalada loo galacsiinayo, hadda waa galacdii aad taqiinin. Dabcan dadku waxay isweydiinayaan maxaa laga garan karaa geel jire oo magaalo jooga. Soomaalidu marka aan ka hadlayno dhaqankeeda asalka ah, ninka ragga waxaa la yidhi geela iyo gabadh hadda kama kaftano, waa wax ugu qaalisan ee noloshiisa ama naftiisa u khuuri lahaa ama u hadiideyn lahaa. Markii labada iyaga ah dabcan loo soo tallaabo ama laga hungureeyo, malaha dee seeftii ama bilaabihii ama mididii iyo wixii u haystay buu la soo baxaya isagoo difaacanaya. Waxaa sheekada dhammaystiraya mahad axmed, wariyaha r t n ee cadaado oo galguduud ka tirsan. Muddooyinkii dambe waxaa si weyn u soo badanaya dhaqashada xoolaha, gaar ahaan geela. Dadka ku nool gobolka Galgaduud ayaa bilaabay dhaqashada geela oo isagoo muhiimad gaar ugu fadhiya dadka xoolaha dhaqda. Inta badan deegaanada gobollada dhexe ayaa arrintan ka wada siman. Markaan u soo noqdo magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, waxaa jira shaqsiyaad u badan ganacsato oo bilaabay dhaqashada geela, waana xeryo waaweyn looga sameeyey duleedka magaalada Cadaado. Inta badan geela ayaa la siiyaa raashinka noocyadiisa kala duwan. Marka laga soo tago raashinka la siiyo geela, ma jirto dhul daaqsahaan hadda ku wanaagsan oo cunno ka helayo, waxaana deegaanka ka muuqanaya saameynta jidaalka ku raagay. Caanaha laga soo maalo geela ayaa waxaa loo iibkeenaa magaalada Cadaado, waxaana hadda hoos u dhac ballaaran ku yimi qiimaha caanaha, gaar ahaana caanaha geela halkii koombo ama halkii liitar oo caana geela ayaa hadda waxaa suuqyada magaalada Cadaado ka joogta $1, halka ay awal ahayd $2.5. qiimaha qiima dhimista caanaha xoolaha gaar ahaana geela ayaa si weyn waxaa u soo dhaweeyay shacabka magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow. Sidoo kale caanaha geela ayaa waxaa loo ibgeeyaa magaalada Dhuusamareeba, Gaalkacyo iyo Cabdiwaaq. Qaar ka mid ah dadka iyagoo ku dhiiraday tabcashada geela waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Gure Geesey. Waxaa ii suurta gashay inaan ku booqdo golaha geela, waxaana Xildhibaan Gurey iga warbixiyey waxaa waqtigan ku dhiirageliyey inuu tabcado geela. Magacaygu waa Cabdulaahi Cumar Maxamuud. Geela meeshaan dadka milkiilayaalka ah Ilaahay uu siiyey oo ku dhaqdaan ka mid ahay. Geela waad aragtaa saddex raato weeye, saddex goobood ku xareysan yahay. Haddaaba geela geel badan uu yahay ayaan saddex meelood ku kala xareynay. Ubadkiisa waad aragtaa saddex meelood ku kala xareysan yahay. Geela waa aragtaayo laba saddex meelooda lagu kala lisayaa. Marka geela waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay caanihiisa in la cabo, in la bixiyo, in la iibiyo. Caanihiisa waxaa loo iibgeeyaa magaalooyinka hadda ugu dhadhowa sida Cadaado, Dhuusamareeb, Gaalkacyo. Meelo badana loo beec geeyaa, laakiin hadda rasmigu waa Cadaado iyo Dhuusamareeb. Ilaa 180 halaad weeyaan geela waaweyn. Ubadkuna waxa weeyaan 150 halaad wey. Waxaa laga lisi karaa waqtigii la lisaba ilaa 400 oo koob ama liitar ayaa loo suuq geeyaa. Waa halka mar caanaha la lisaa waqtiga ama xilligan oo kale ah galabtiya waxa weeye 400 oo liitar laga lisaa. Subaxdiina waxaa laga lisaa. Intoo kale waxaa loo beec geeyaa marka magaalooyinka hore aan u soo sheegay ayaa loo beec geeyaa. Sidoo kale dadka noogu yimaada hadda halkan oo golaha yimaada iyo meeshaan hadda geelu ku dhaqan yahay, caanihiisu waxa weeyaan waa la siiyaa oo 400 oo liitar waa ka dheeri. Kuwa la cabo oo maaragtay ama shaqaalaha ama milkiilayaalku ay cabaan waa ka dheeri. Waxa weeyaan haddii aduu marka la qiyaaso waa ilaa 500 oo liitar weeyaan. Geelu laba qaybood uu iskugu jiraa, geel raashin iyo bal iyo la siiyo, iyo geel la siiyo dhirta soo daaqa. Xilliyada hadda xilligan oo kale ah oo roobka aan lahayn oo jiilaalka, waxaa la siinayaa raashin baa la siiyaa loo gadaa, sida galleyda, sida misirta, sida maaragtay boorashka. Waxa weeyaan ayaa la siiyaa
وردق تجايو جيل هذا ملكو حريصن ما أهانو حرقو عن كجرا سير جيلش ما ركتي مقدشة إيو ملك لا جوجا جيل أنا جيل فسحوي هلا جربنا وح صدى قادر تاس ما ركتي وصدى قادر رشين يا وحبل بسيء قار كم إذا جيل شرياش إلى ليا جيل أيا إيجا ورمي نلاشا لحر يرتاد غشة الجيل والله لو حلو كرفا من كرا قف كحولها يغاني قف أو قنبة إن كل ردو مدو عدان مجر ماي أنت بقول كلي رهلا ياده وقف والبا وحكمة الله نسيي خلونا وان كلي وابا كلي يقان نبى هشو نرجع مركي أركتو إن سن كأي كقرن يسام على سكناف أرجع دقشة حولها جارهان جيلة ما عن مدد لوج حسي يقبل هذا ده جارهان دت كرير مقالك وعسى هذا موقن يسيس بدل وين وحنا أنت بدن دتك markii aad la sheekaysatay ku sheegayaan inay jecelan lahayeen inay dhaqdaan geela inkastoo yara adag tahay dhaqashada geela hadana waxa jira faa'iidooyin badan oo laga helo geela gaar ahaan caanihiisa waxaana jira dakhli badan oo ka soo gala ganacsatada geela dhaqata waana taas sababtay waayahan dambe soo badashada dhaqashada geela ويهي يوم سنه هي وريه هي ما حد احمد نور اول بحين تاس كسو ديري مغالده عدادو اما دغمده عدادو او غوبلكا غلغدود اي برتمها سوماليا كتسن مغال كدبا وحا كو جيرتا غاوهاس dabcan la culay intii dabac garanaysa garanayste ee udgoonka ka baxaya caanihii lagu lisa ninkii dhamma Allah ilaahay waan in xarga goostay waxyaabaha kale buqaal ku jira waxa kamid ah marka inuu dib u laabano barigii dabcan miiga ee xoolo dhaqatada ee looda ariga iyo geeluba waxa lagu calaamadeen jiray ee dabcan sumada reeraha wada dega ay isticmaalaan hadda si magaalada wax kale ayaa la soo min guuriyo ah tirsiga lambarada ay wataan ayaa lagu xaday hadii bal uu lumo deegaan kale uu tago si loo soo waco barnaamijkeena waa naga inta